wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland oo ka hadlay weerarkii lagu qaaday gudoomiyaha gobolka Awdal isla markaasna tacsi u diray dadkii halkaasii ku geeriyooday. Waxa warbixintan magaalada Hargeysa nooga soo diray wariye Faisal Yuusuf Kacaan. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warnacadda ayaa maanta ka hadlay qaadashada toddobaadkii hore ka dhacday xarunta gobolka Awdal ee magaalada Boorame, kaas oo Sultan Wabar uu ku qaaday weerar qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliland ee guriga Badhaasabka ilaalada ka ahaa. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland Cali Maxamed Warnacadda oo arrimahaasi ka hadlay ayaa sidoo kale ku aamanay shacabweynaha gobolka Awdal ay la shaqeeyeen ciidamada ammaanka. Wasiirku sidoo kale sheegay dadkii u xilxidnaa arrinkaasi in ay dhawaan ay sharciga hor keeni doonaan. Waxaana ka mid ah hadalladii wasiirka: Ilaahay baa mahadle, mar labaad kalkan waxaan jeclaa inaan tacsi uga soo jeediyo ciidankii qaranka ama ciidanka amniga ee booliska ee ku dhintay shaqaaqadii ka dhacday Boorama. Ilaahayna naxariisi jirno, Alla ka waraabiyo geesiyaasha ay naga baxay ee ku baxay iyaga oo naftooda u huray inay badbaadiyaan nafaha bulshada reer Soomaaliland ee kale isaga dhigay dhibka. Ilaahay baan uga baryay Ilaahay jannooyinkiisa fasiixa gaarsiiyo. Mar labaadka waxaan jeclaa halkan inaan uga mahad celiyo bulshada reer Boorama, khaas ahaan salaadiinta iyo madax dhaqameedka iyo bulshada inteeda kale, gaar ahaan raggii ama muwaadiniintii gobolka Awdal ee qeybta weyn ka qaatay soo qabashadii gacan ku dhigilayaashii geystay falka aan sheegay, oo runtii si qiimo leh ula shaqeeyay ciidamada amniga oo ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan badankoodii raggii falka foosha xumee fulinimada geystay. Iyagana waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo bulshada inteeda kalena aan ku buuxiyo sida ragga aan sheegay ay yeeleen ee ay muxuu ahaayey sida hagar la-aanta iyo geesinimada ula shaqeeyeen ciidanka amniga si loo soo qabto gacan ku dhigilayaasha inay dadka intiisa kale ay ku daydaan. Annagu runtii wixii ay sharaf iyo qiimo leeyihiinna marin doona. Sidoo kale waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa sida ay uga falceliyeen bulshada reer Awdal dhacdada runtii qiimaha lahayd ee ugu hadleen, iyo sida ay u go'doomiyeen kooxda yar ee loo adeegsanayo cadowgeedu u adeegsanayo inay fudqana la geliyaan bulshada reer Soomaaliland, gaar ahaana gobolka Awdal oo runtii ay u duuliyeen. Waxaana mahad badan haddii aan arrinta idin sheego. Arrintaas waxay maraysaa meel gabagaba ah. Waxaanan jeclahay inaan ilaalkan ugu mahad celiyo dowladda Itoobiya. Haddii ay tahay dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo hadday tahay dowladda federaalkaada, sida qiimaha leh ee aynu uga wada shaqeyno wixii dhibaata ka dhaca xuduudda Soomaaliland iyo Itoobiya u dhexaysa. Faisal Yuusuf Kacaan, Telefishinka Caalami Kalsan, Hargeysa.